قرمدي مدوبي او صوماليا لا صفتي ابي احمد او جيجبح كلام كل مشرك روما كدعي كديمركو كدالبداي ودنك تلياريغا ان ليله كلنسي مدحوين حسن الشيخ محمود حسن الشيخ محمود او شروط ادق هردغي قوانا هي كمي تهي ان داوده لا سو دواد اي قرمدي مدوبي صومالي سبير برتاغتي iyo hambalyeynta koobka galmudug ay qaaday dowlad goboleedka galmudug iyo ciyaartoydiisa halkan ayaan ka hambalyeynayna daawadeel soo dhawaada daawadeel Ethiopia xaaladeedu waa wan gowracan geed kama waabta weeye xaaladda Ethiopia meel xun bay maraysa siyaasadeeda arrimaha dibadda ayaa meel xun maraysa tii arrimaha gudaha ayaa qasan 20 milyan oo ruux oo Ethiopia gudaha ku nool ayaa macluul qarka u saara saacadana idinla hadlay dalka noocaas ah ayaa rabo Soomaali oo qorigu ka siman yahay Soomaali oo warangala inuu la dagaalan rabo Soomaali oo diblomaasiyad aan yaani aan lagu horeyn waad ogeeyay Soomaaliya iyo Kenya markay badda isku qabsadeen Soomaali oo burbursan in laga adkaan way Soomaalidu xagga diblomaasiyada wali way kan washahay yaani dad aqoon yahana ayaa Soomaali u jooga marka Ethiopia oo land lock ah maydan la tahay oo bad ay ku maranta aan lahayn in Soomaaliya ka guuleeyso ila ma aha anigu adiga haday kula tahay ani ila ma aha marka aan u soo laabtay Abi Ahmed shirki ka socday dalka Talyaaniga ee uu Talyaanigi Afrika ee u dhaxeeyay Abi Ahmed aad buu dadaalay aad buu geed dheer geed gaaban buu fuulay in lala kulansiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaani la kulanka أبي أحمد يسكون دبر الجبينة يا حسن شخون الله كلمه يعني علاجسك يعني أثماه الدبادة كهيستا يا علاجسك جامعة عربتا يا قرامي مدو ميدو أفريقا وكلا كلمه يو علاجسك سياسة رأي كي رأينيسا تصال أهان حسن شخ هدو أقبر أبيين الله فريستو أي وضح الله أو صورها لغا قاو وحاد عيسا بيش عالم إني يدهدان سوماليا مفوغا labadii dal inay heshiiyaan bay u dhawdahay way isku soo dhawaadeen marka isku soo dhawaansha imaanaya marka sawirku uu gudbinayo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud diidan yahay Ethiopia dawladda federaalka waxay ku xidhay kow in ay qirato inay ku xadgudubtay madaxbanaanida dhuleed iyo midda badeed ee Soomaaliya laba inay raali gelin iyo apology ka bixiso een heshiis ku sheegay Muuse Biix uu la galay abi inay Ethiopia raali gelin ay ka bixiso fuula صدح إني كان نقطه مركا كذب أيام لكل ما يوري مدحوني حسن شيخ محمود لكن أنت كون رئيس هذول لكل ما صوماليا أي دور جب سياسيات كتهاي تاسع مركا كيريس حسن شيخ محمود إنه ديره إنه هرفريستو أبي أحمد أو الله الله أو كامروين كعالم كي وربهين تعالم كأي قبطه أيو ديره وايو إثيوبيا برشر كي عدالسك سياسيات إدل يدبات كهيستا ayaa ka dhacay Abi Ahmed iyo Xasan Sheekh ee Soomaalistan sida daraadeed buu Abi Ahmed isku dhawr jabinayaa inuu la fariisto madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan uu la fahansan yahay uu ka diiday Abi Ahmed wuxuu la hadlay madaxweynaha Talyaaniga kii muxuu ahaa Comoros ee midowga Afrika haystay yaani wadamada halkaas isugu yimid ilaa midowga Yurub kuwii ka socday ergada ka socotay ayuu koryo hoos ula hadlay in Xasan Sheekh Maxamuud mar un ay la fariisiyaan laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo og macnaha ay sameynayso hadduu Abi Ahmed hor fariisto ayaa gaashaanku u daruuray waanu soo dhaweynaynaa aad iyo aad ayaanu soo dhaweynaynaa waayo Ethiopia weli mayna kululaanin Ethiopia qub moos baa looga tallaabsaday waxa uga tallaabsaday Ismaaciil Cumar Geelle Ismaaciil Cumar Geelle dee dadka laba iyo yani 120 milyan ee badalaanta ah ee ka caraysan canshuurta uu ka qaadayo ayuu rabay inuu iska duwo oo meel kale uu madax u galiyo meeshiina madax uu galiyay oo wataa waxa weeye bad Soomaaliya leedahay ayuu Ethiopia madax u galiyay Soomaaliyana dhiiq uu abi luga muxuu ah Ismaaciil Cumar Geelle dhiiqay uu lugaha u galiyay oo Soomaali uu lu gooyay Ethiopiana uu lu gooyay oo dhiiqay uu lugaha u galiyay ninka laba Ismaaciil Cumar Geelle ولجدا اسماعيل عمر جيلنا انت كلي وي انو اسك ليخيو 120 كا مليون اي دغاغا اي بدلا انت اي بلا عملكا اي غنصي ود خليلغا كو جيرو ايو ربي انو اسك ليخيو وايو ايتوبيا مرخصتا دلك جيبوتي عنشورها حتى وحا وي سفي ارمسيس وي كو ديبتا وي كو عاداديسا يعني سي حال مستوري يا معجلاء
أيه عن شو يعني ذكرها إن ذكرت الجبوت إن بدي عادة كسر دكتور سمع الجلاء أو يعني وحوي سكرانا أيه يتوب يعني شورته وبحساب أو يعني دين دين كسر أيه وبحساب ماركا إسماعيل عمر قال لي ميل يتوب يكون مشغوليه أو وما راح أسره أيور هذين وين داعي لكن الصومالي دي ما ضد وح لقى حاجة كرا وح لقى ما حاجة كرا صومالي سيكا صيوب بربرسان طاي وايو تصارع هان صومالي وحي دولة نقطي وحرية دي قالتي كون سجال بقولي ليحلك كون سجال بقولي ليحلك وحي كوري صومالي قبائل غير جورا أو ورمية قرية مرضعة وطاية هين وهضميل وحوي هضميش راق وكور وجورا يي صومالي وهاي إثيوبيا دولة بهاي دجال كعدوة كدعانون إيطاليانية يعني إثيوبيا هذا تضوّل السنة إسكندر تي تاريخ الدوم هي كذا بيسو دجال كعدوة كدعيبوها إثيوبيا وده حي إن بقرتوه إثيوبيا وده حي إن إيطالياني إيطالياني وبقول إيه أفترن كون جوجلي إيطالياني على ركتين ديار ذا هي سي هوب كعصر يا حيل يا هي سي قوم يستيش ياش يوروب كم ذاها بقول يا فرتن كل إثيوبيا جري أيوة حوالي تدوسنا دجال وكل جري مو رجوميسين ولا دجال ميين يقول لكن مو جوميسين بعد هاني هو جوميسين تدوسنا سنة إثيوبيا وكل حي جري يعني أحسن ومسمينين وحو قبط ما حبيسه ورهرني ليبا كان بسبوجرني وجراعي ديقدو كهو جد بيجي وولد توجني تدوسنا سنة جب كتلياني هو جارسية إثيوبيا سومالي مجارسين waa Soomaalidu dad magaalooyin deganaa oo magaalo loogu yimid oo makacda sidii Itoobiyaanka iyo oramada amxaarada iyo Tigreega ma hadii oo lagay waa dadka geelooda la jooga marka talyaanigu yaani asna magaalooyinka soo joogay xeebaha soo kaluun yaani ka dabanay Soomaalidu Ismaeil Aragba danna kama ina lahayn marka talyaaniga 7 sano Itoobiya iska jartay hagaaska uu geystay dadteed bay isaga jartay jabka uu gaarsiyay iye yani ciilka u baday Soomaali muuna badin marka talyaaniga noocaas aha ee 140 kun ahaay Itoobiyadii la dagaashay ee inuu guumeysto hor istaagtay Soomaali oo dawlad ahayn bay hadda kadib ka qaadan way Soomaalida dawlad lixdan koor ba ka hadlaya iyey dakad ka qaadan way marka yani Soomaaliya xataa haday ay dawlad dhisnaabi wax ka qaadan way muwaadin wax ka qaadan karta dawladda Soomaaliya taag yaraato laakiin waa dawlad hub soo yibsan karta sharciyadii waxa weeye legitimacy haysta weeye marka Soomaaliyo dakad la'aan ayay yaani Soomaaliyo dawlad la'aan ayay Itoobiya dakad ka qaadan weyd ma maanteena la tah ila ma marka inta waxa naga soo laabanaya kulanka abi uu codsaday ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ku gacan seeray waxa uu galay qaramada midoobay golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa fadhi yeeshay fadhigaasi dawladda federaalka Soomaaliya ayaa dalbatay إني يعني قرامين بدوبي يسوف الجريسو حد جذب كدولة إثيوبيا أي كلك علي بنا مدح بنعند الصومالية قرامين بدوبي دوت على كذب وحي إسبربر تاجتي صومالية وحينا تري صومالية مدح بنعند إلا واحد جذبه وخلط وعدل مدح بنان لو ما حد جذب كرا صومالية هدي مانته قرامين بدوبي لعلا هدي أي صومالية مانته أي كهيرسو adduunku dhanba isku qasmayeedii adduunku xeerar ma u yaala international law iska waxa weeye dal kasta yaani sik dal yaani sik kasta uu yar yahay dadkiisa iyo dalkiisaba dalka ugu weyn haduu daris leeyahay sida hadda dalka Mareykanka oo kale Bahamas baa daris la state Mareykanka kale yaani hatta state Mareykanka mid ka mid ah lameeka Mareykanku maalin niskeed buu qabsan kara maxaa marka Mareykanka maxaa Bahamas u diiday inuu qabsado in sharciyada qaramada midoobay ee waxa weey 1904-tankii dagaalkii labaad ee adduunka markii laga soo baxay la degsaday ayay Bahamas ku nooshay sharciyadaasana Soomaaliya ku khasbay qaramada midoobay inay taageerto dawladda federaalka Soomaaliya hadii kale waxa dhacaysa dal kasto oo yar in lagu xad gudbo adduunyadu sharci kale hagi waayo Switzerland la qabsado Finland la qabsado Taiwan la qabsado adduunku yaani in sharciga uu bura dhacayso oo ay soo noqoto in asaaskii qaramada midoobay wixii koray adduunka fawdu ahaa wadanba wadanku ka xoog badan yahay ayuu qabsanayay marka taasa qaramada midoobay xeer baa ku khasbaya Soomaali oo muslimiina xataa inay taageerto Itoobiya oo gaalaan ay ka heliso xeerka qaramada midoobay ee yaala ayaa qaramada midoobay khasbaya
مرك حير كاس درتي أي قرمين من ذوي تجاري سو يعني إسكو أحياء عدونك أيا يعني لا إيرانين أيا مرك قرمين من ذوي دولة فدرالك الصومالية أي إسبربر تاجتي وحين مال هذا كيس تاجتي ما ضح بنعنا دولة الصومالية هي ميدا بلد الصومالي إلا الصومالي هم ناس كوشان الصومالي بدأ أمبارنو كهذا الله يتوبي سكان كربردوك الصومالي استمع كربرد لولك الصومالي يتوبي أيا هيسا مرك أفر إلى واتنسى بدأ أصلا كهالين نبيري كود حنوري يقف الصومالي كود حنور جل برجيني يتوبي أيا هيسا مرك برجي لفتي سي يتوبي أنا واحد ستايو كربرد يتوبي لولك الصومالي هيسا ee barrigana laga hadlo ee inta markaa waxaan ugu gudbayaa golaha amniga ee qaramada midoobay oo ka jawaabay shirki degdeg ah ee dawladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbatay barbar istaageeyna dawladda federaalka waxaan u galayaa halmaryada galmudug way guuleysatay heer shabeel dhulka la dhacay waxaan halkan ugu hambalyeynayaa ciyaartoyda xirfadlayaasha ah ee reer galmudug ee koobkii dawlad goboleedyada ee ka socday magaalada Muqdisho gacanta ku dhigay Alla iyo xisig meel kasta laga dabaal degaya yaani maanta koobkii in la geeyo dhusam reeb farxad bay Soomaali oo dhan u tahay waayo qof kasta waxaani waa ciyaarde dawlad goboleed iyo reebil ma ah ciyaaraha waxaa loogu talagalay uqdada iyo qabyaalada inay baabiyaan kana qayb qaataan isdhexgalka bulshada oo qabiiladii odayaashan meelaha fadhiya duubanka waaweyn laga soo tagay ciyaaraha loo sameeyay marka waan soo dhaweynaynaa guusha ay gaadhay dawlad goboleedka Galmudug iyo Karbaashka ay la dhacday een Hirshabeelle inkastoo de aanu aan jeclaan lahaa in lagu kala badiyo ciyaar caadi ah waxa iska rigoor de halkii soo garanaysa daawad iyo muqaalka sheergareey asxaabtiina la wadaaga wa salaam aleekum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.